سي قارو قيد بوسي اسكو ميسان يا اسكو مسقح هذه صدح غلط مسقح هذا وات اوغ بدن اي فولكا واي ارو ادو ماكو دغيستا الله يبارك فيك waxaan kugu dhageystaa maskax wanaag iyo aqal wanaag aad ka sheekayso wallahi i hope in adigoo kara haddii madaxweyne ama umada xagi laha waligaa doolahay maxumaateen salaam oo dhanba salaam oo dhanba wax u qaban lahayn simana laayo waay adu aad ku taagantay cadaalad waa tii ilaahay sheegay marka dal cad rag cadaalad waa rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaacbo adu waxaad wadaa waa cadaalad waa sidii ilaahay yiri wey dadka hadda ku yasayana wallahi way ku jiclaanaya waayo nin baa yiri inaad been iigu markaati furteen waa arkaa wuu raganimadaadina waa ogaaday waxa tahayba inta mana meel hargeysa ka dhacday baa leh anaa lahaa inta meel isku qabsaday yuu u dhaartay inuu lahaa iina dhaaru yiri moogta rasuul cagtiisi si waxmana ku siin maayo waan ogaa raganimo xumadaad inaad been iigu markaati furteen dee wuxuu yahay buu soo baxay qof laakiin qofka wanaagsan even hadduu liddi kugu yahay uu kaa saxan yahay habeenkii ka seexan mays wallahi ninkaasi muxuu ka wallahi ninkaasi caadi ma wallahi samafale caadi ma wallahi samafale wuu ku bilaabay in dulmiga la joojiyo horta ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel khayr la ilaahay inuu ku mariyo ehel jannada alla kaa dhigo allahbaagaysana markaan dib ugu soo laab garaadada markaan dib ugu soo laabto niyo horta dhibka ma dareentid ilaa aad aragto adigu way dareemeen dulmi way garaadadu waa yaqaaniin cuqdi waa yaqaaniin dad barakacay waa yaqaaniin markaa wuxuu ahaa war sidaynu u barakacnay yaynaan shacabka iyo hooyooyinka iyo dumarka inaan barakicin jooja halkii baa lagu jooja nin baa la dookhiyey haye ku soco anaku muusa iyo saysta rajiimka maan u danayn rajiimka markaanu saa sameynay uma ay danayn garaadadu waxay u daneeyeen dadkan sifiiliyanka haddii sifiiliyanka shacabka lagu sii daayo bililiqaa dhacaysa dagaal baa dhacaya tuuganimaa dhacaysa mindiyadoox baa dhacay waxaan laga soo kabsanayn baa imaanay marka waxaa fiican halkaa in lagu celiyo markaa sheekadu saasay u dhacday in adeer waa ku salaamayaa haddaad su-aal qabto waxaad leedahay buhoodlow kama dhargaya hadalkaaga waxatay nimaan aad u jeclay ma waxaad leedahay yani ashal mujarab waxaad weydiisaa qof jirabay ma waxaad leedahay iminka hadalkaagu inaan ku celiye waa dad u bisil dhadhamiye qax wuxuu yahay marka way u tudhanayaan waxay isleeyihiin waalid kale iyo dad kale iyo dhibtaydii ku dhacday ha gaadhsiinina nacam samafale waa saas allah yaciisig waka caqliga wanaagsani waka waaye nikaaraadka haddaad usoo noqoto bal ka waran ninkani waa miskiin cabdu daciifa wuu fakeray wuxuu yidhi xataa anigu saddex dukaan baan leeyahay wuxuu yidhi shalay oo dhan $15 baan iibiyey ilaa halkaasuu ka hadlay walaalayaal buu yidhi aan businesskii isku furno walaalayaal walaalnimadii aan soo celinno waa kor iyo hoos buu u ooyey waxaanaad arkaysay ilaa hadda inay nimankii uu ka dhashay abar jeclo dhammaantood ku gacansayeen xataa cid tiraahda waan waayey cid tiraahda ninkaasi waa nin wanaagsan suuqa mikrofona lala dhex maray maxaa keeni kara in siday kula tahay walaa ninkaasi ilaahiisi uu ka baqay ya ninkan haddan u laabto ninkan waa nin la jina waana dhegaysta hadaladiisa waa nin ilaahay yaqaana aadamkiisay bila aadamkiisana yaqaana sida ummadda laiskuu keeni karana yaqaana waa nin sharaf leh waayo dagaalka galaay maxaa ka imaanay wixii waa inaad filin aad horay u gashay oo aad ogtahay wuxuu ku dhammaanay inaad ku sii indhaadkaa tama war maxaa ka imaanaya
waxa khasaare ah labadan imin ku sugan yahay haday dagaalaan maxay iimaanaya labada waad saban faro adigu waad ogtahay waxa ka iimaanay nin walba aqalna uu garanayaa ninkan uu og yahay feelingkan horu u galay uu og yahay aakhirka waxa ku dambeynaysa marka ilaahay ha xiftiyo waa lajin lajin daray oo kulliin ba ehelkiin iyo gardaadintiini iyo waalid anigu qofka wacan hadduu yimaado gurigooda macnaha lagaga dhaqman garanayaa yesuu yahayba adiga markaan ku arkay waalid wacan inay ku dhalay waa garanayaa i know waxaa tahayba allah yaciisa golaa marka waa ku salaamayaa inaa dadkana u banaynayaa garowana waxaanu nimankaan ciddaanu saynaano waa majeerteen maxamuud salabaan iman kale inaad ilaa garow iyo gaalkacyo inaan qabsanayna waanu doonaynaa ilaa jidka cagaaran arrimaha maxaad ka qabtaa soolna somaliland bay ka mid tahay sabanfalo horta salaanta aan iska rida dhammaantiin waa idin salaamayaa adiga shacabkaaga aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo inta saaran iyo inta hoos joogta dtlmti oromadan kugu salaama akam jirtay maku dhahaaakam jirtee baan leeyahay joolle fayaa fayaa qabtee baan leeyahay indhemnaalaju markaa su-aashaad iweydiisay samafalow haddaan usoo noqdo waxa weeyaan dee horta waxaan waa lagu daalay ma garanaysaa intaasoo sannadood waan maqlayne xaawiya aadan waan maqlayne marka ma waxay u haystaan mise waxay tahay dee waxay u haystaan iyagu waa mumurigooda waxaasaa ku qafilan because inta lagu qufilay baa furihii laga tuura waa la qaatay ha waaba badweyntaasaa lagu tuura xaggee laga helayaa waa yahay intaas labadeenaba kaftan aynu ahaato waxaad ka warantaa ninkan suudaanka ah ee qoomiyaddan waxaan u malaynayaa malaa waa ninkii labaad ee aniga isoo labeeya laba nin baanu isaaq malaa ku nahayba dad maaragtay xaqa ka hadla ninka ayaa aniga ayaan dee odhan karaa waayo ninkani laabtuu ka hadlay sidaydoo kale anna dee dagaalkaygu waaba kaa joogsan la tobankaa bilood uu socdaa waanan ogay inaan guulaysanayo yoo min al ayaam horaan ugu sheegay anigu isaaq waxaan ku yidhi maalin dhow dadka aad leedihiin waa dad xun idinkoole waa garaadadii soo dhowaada waa $1,000 waa caynkan ayaan idin tusi doonaa waan ku yidhi igana qorsanaagay way soo socotaa maalin dhow haddaad indhahaaga ku arki weydo horta samafalow waxa weeyaan ninkan horta ani waa awal mara aan arko weeyaan runtii anigu ma kala aqaano salaadiintooda dhowr qof baan ka garanayaa odagaa buur madowna waa mar walba dee social media u joogaa inta badan maxaa la yihahda oo kaas waa aqaanaa cadoguddana waan aqaanaa anigu intaan yani dadka macruuf aan ka garanayo laakiin odagan hadalkiisa waan dhegaystay kolley waqtigan xaadirka ah waxa weeyaan horta ninkii waxaa jira saddexdii dayrood ba wuu joogay ma fahanti wixii dhib dhacay horta wuu joogay laakiin hadda wuxuu arkay xeedhada salkeeda yani hadalkaa uu yirina waxa weeyaan de kolleyba qalbiyan buu u yiri oo hadalkaas de waa dareemaysay qof kasta oo dhegaystayna yani arrinkaas qofkuna hadduu nabad iyo wanaag uu ka sheekeeyo lama caayi karo lamana maagi karo waayo adduunka nabadda wax ka fiican waa la waayay marka runta xaqiiqda laga hadlo adigu sideed u aragtay aragti ahaan maadaama ay garaadadii isla subaxiiba ka jawaabeen waliba gurigii garaa jaamac iyo garaadadii oo aan kala hadhin intii ugu cuslayd ay joogtay ay ninkaa miskiinka ahee dukaanka yar iibsanaya iska miskiinka ah garaad iyo ugaas iyo maxayta isindhaqameed way ku dhammaayeen markay ka jawaabeen odaygan hadalkiisana dabcan waxa weeyaan dad intaa laga la aawuro annagu mar walbaba waa tii lalahaa nabad baana ku baaqaynaa nabad ayadoo oo aada ogtahay wixii meeshaa 25-kii ka dhacay awood ciidan inta la joojiyey laygu yiri halkaa ma dhaafi kartaan dhibkii shalay noo geystay ma samayn kartaan idinkana
أنا محيط سما فلو بينكو شيغ ماي هويدي با كل مطي مدافعي دي محيطي ماشي كده عي أول حد نشرقة محيطي حنون كي كقعدي والله أنا بينكو شيغين وحا كل انتي قبضان ايدادو وها والعالكي دالي إن وحاقنا وعمل ويلك ولاكي وقلي الحمد لله رب العالمين ما أنتنا والله نور هاي لابتنا كحرقونية سبب وحن أجادي إن نقول استي حق درنا اللي يقول هاستي حق إنه ماركت هالك ما أنت أو أنت عن هاي ويجرسي وحوي نقف كي ما أنت شوقي هو ذي 17 يعني من حتى تضباطنا أما الحدا وين نافته ما فهمتي ما أنت أنا محا هويدي وما أنت لما تي إنا فرحهم حي هو كل شيء واحد يقطع تي عمل لقطع تي أيام حتي ما أنت كأي حرن أسل سلا ذي سبانا سببه وهاي له كشكو ما بعد ما أنا أورانا ما أنا عبانا يو أنت لما تي وان كفر حسن هاي الحمد لله بالله إلى هاي هون حريستو خوف كستو أكون أنت هالكاس وحوي وكل شهيد قدرنا لنا إلى هاي مشعلة مركان نكن نبض وحكفي عن مجرته مركان هذا الكيس أسرة نقطة عور مركان بود عنه عنتين بهاين بود أول يوم اللي هلي نبض وحكفي عن مجرته هدي اللي هلي صراحة ويا وحين نقول إذا سعش ذو دم يصدق كلام يقول بدون بعد صوف ولا يوم عصين دونا ولي وكان نحن نقطة نروح دكتور وهايو إنك وقولوا إنك موسى وسكون لفتي وعيسي يس يجبرسي ولكن سال الشيء غير وركضوا دمبيان هي إلى عشرة تا كبوت يشركوا يا شيء أو يلي وسيدوا إنها موسى القبة سكون كانوا فنكراني ما كان أحد بيسون عليه سجاران يجنوا حوا يدين دنا سؤال شو دمبيسا وحنا كي سراج ياسمين يعني بدن او انو انان امك هادان بدن يسخبانو وحابون هادان كاغر درنادو يا هادان كاغر درناتوما لبدو قفي وحد حي ولا بدينا مركا مرول با مركا لينو غرقاد يينا مغادا ان سو قادو وين ادنا ادكيغا او ان لبدينو فولك فول وود هادلا ايا فيعن وحان اركاي قوميه دران كاسو جيديسا قوينتا بدن وحي اديغسان اريغا اسمو حينا دول باهتا وا ولالهايه وحان هو ما هو ان بو ما هو تشرتن باورتي كغدغتي بي ان ولالهو تشرتن و هو ادغ ما جيفو و هو ادغ ما كميدا مخا ليرادا iyo hartiga lagu sheegaya yaani waxay yaani marka la qiyaaso dadku ay qiyaasaan jilbiyar oo kamid ah ayuu maxay tahay habar jacalada qayb kamid ah ayuu u dhigma hartiga dhane lagu sheegayo dadka ilaahay baa badiyay majarteenkan in dhaha loo taagayo araa ka soo sukeeyo horta marka xaqiiqda la eego hadii cidi ay huwan tahayna mahbuub madigan saaq gudub biirse ciise waxaan ku ooyo gunuf gaanuf waxaan garanayn bal mahbuub ay xaqad ka timi yeyhiin majeedan ba majuudan ba muxuu yahay mahmuud waa saad muusaali laanaga naga naga mid mooy ciday gala muuse bixiye heerkooday mala gala waxa weeyaan isbahaysa toodan iyo muxayti iyo waxan ku yiri iyo dib jiro dhan ayaa halka isku soo baxaystay ix iyo ah laga mahay reerkaas waxba waana la lay 8 bilood baa garacay markaatibaad ka tar ix iyo ah toona ma oranin ma fahanti 52kii wixii ka dhacay waxa weeyaan waa la ogaa Soomaaliyo dhan baa markaati ka oo indhaha u taageysay wixii ka dhacay meeshaas waa yeyay markii sanadii hadii su'aashayda u dambaysay waxa weeye marka soo koobto idinku maxaa diiday inaad mar labaad tahay ma laga yaabaa inaad intaad Ilaahay ku hadhaan aad nimanka i door wax dambe isku darsataan hoodi aan hadii la akhriyo aabaha hadii la soo noolay maba dhacay sabade waa waxan dhacay Soomaa waalidkayo dhintay inuu soo noolaad hadii 33 sanadood ayaa indhaha laga daawanayay Soomaaliyo dhan maxaa la isugu keentay waaye sama follow ilaan idinku waxa tiraadeen anagu cadaalad daran uga tagnay dalkii waa kaasa wax weyn Soomaalmiin idinku soo daba xirato juuq idin soo tiray anaga imika waa yahay la fahayegi aanu sidan jirnay iyo waan la xasuuqay reer konfurood baan mariyay iyo tabay diyaaradda yidii xageed geenisan waliba qoloyinkiina reer baa wallahi idinkuun baa daawanaya idinkuun baa isku daawanaya diyaaradda iyo
لفي عشبان ده نقلبي بكود ده سنين هينو هذا لفي القاعدة هيدين ما بتشرام سما فلو حقيقة ده دونيس إن ده لفوق ما جرنا عيو تلو ما الله ده كله يبدأ إذن كله اللي يبتدينا ما جرنا عيو ده توصل موسى الله ده وصل كسر قرن إن ده كنا وحوي رهير كنا والو جوري نين كنا وحوي كم أقع وحوينا وحو وتع دور شرع إنه إسكوسي وحي وحيسر وح كلام مثل مين كرتين بيلهن أنت شو قل لو ده أنت ركز وهل لبان توحي ولا حوروي هل كع قره أنا يعني لقى الصافيق وروي شو قا ما علي ولا بوح حد ركت أنا وحويري حشو ما كده ده ده بود ما مسار بيلقى ما علي ولا بقول قط بل إن وما عليه بل إني جاء أيوالين هين واحد أركته ما علم ولا بحال كان وحلقوا قمني ها حاجات كتمي رهيب البانة وحن عيدا كخران كان كمل هاي قلت له برشاح بان كشرة برشاح يها برشاح على محايس ساري وعلى بدو دو وإس ساري هين ماشن وحوي دد قالوا ما جرجرتو بدو البانة نتاعين هاي البانة سجع دد قال لو ما جرجرتو ويأجي هين فين كماشن كصعدة way aad bad maasantay ari aad bad maasantay markaas aan soo ilaahay horta ku barakeeyo anaga dad isku waxaanahay xaafada oo demaragtay in si qaadna ashaan waxa weyn qofku wanaag haduu wadana anigu ninkaas wanaag haduu uu maaragtay dalal qaadanayo oo baa dadkiisa hadar maanta nool ayuu u digay wuxuu isleeyay intaas oo wiil maanta waxa ahayd reerkaasi muusan waxba ma siinayo inay xataa dhubaanta inta yimaadaan yiraahdaan warbal maxaa xala intaas oo maxaa biisana laga haya dadkayaga xaaladayadii bal aynu inagu xataa hadii dadkan ay ciidan qaran ay soo raacaan war inagu isku deegaan oo isku maarkaa ooba hadal wanaagsan bay ku hadli lahaayeen aniga xalay oo dhan qol ay leeyeen anoo qololka iska daadawanaya maba galo aniga qololka inta badan anoo saa u daadawanaya kala waxa la raadaa noo soo qabo naagtaas sana gaar loo soo qabo noo soo qabo waanu caaynaay 10 jeer baa la soo qabtay ana waan diiday inaan waxa la rabay kaliya waa reer dhan oo aqalgoodu noo caayay in la igu caayo meesha dhexdeeda maya maanta waa guuleysateen idinku xataa ay yaan la idinka maqli waa guuleysateen maya anigaaba qolka waxa la soo jiidayay in la soo saariyay wallahi waa reer qaa waa reer dhan ka wara oo rag iyo dumar la waxa la soo saariyay in la caayo xataa idin walaal حقا يدين هيلي ما شاء الله واي بالكوة بدك الكلام عسية واي يقف لكو قدا ورواني اوك سلام اي سانفلي واك حقا امو اينا كاسي كاسو ري بقرد دقف بقرد تبعينا باسو اينا موي دي بالله واي مغان انا قايم مغان بلو لين ساو كوستات باركا ساسو كوستات واي ان واي دونا دقر دكتر واك سلام اي ان horto sideed ninkan waragtaa ninkan qoomiyad dhan oo ka dhasho habartii cala la yiraahdo ayaa hadalkiisii diiday oo labad waliba nabada oo ku badbaadinayo iyaga oo dagaal iyo xabad ku ordaya oo leh anaga sacad muusa wax noo sheegay cadaabahan u gelayna arintaas aad waragtaa horta oo salaamayaa dadweynaha ku dhageysan oo salaamayaa horta waxa weeye heestiban xasuustay bari waa nin qaali qoom ku la noola hadii uu wax qowlka uu yiraahdo hadii uu quraan yahay ay ka qaaday waayo yaa wallahi billahi tallahi waa heestii wallahi bari waa nin qaali qoom ku la noola qowlka uu yiraahdo hadii uu quraan yahay ay ka qaaday waayo waa isagii ay ka qaaday waayo wallahi waa isagii ku soo waxa weeyaan horta ninkani iyo ninkan kale buur madow la yiraahdo waliba buur madow waa iska siyaasi baad moodaa laakiin ninkani si taaxad ah oo niyad furan oo qalbi furan buu hadlay marka bisaraxa loo hadlo baasha marka aynu ka xeebno wax kasta oo dareeraha ka yaalaba ha sax baad buu ha si taaxad uu hadlay oo wuxuu ka hadlay demaseerka iyo danta ummad buu ka hadlay kama hadal dan waxaanu ma garanaysaa ummadiisana uu eegay oo dib uu garanayaa oo dadka uu ka dhashay moogtay ninba waxay dhihi soomaali baan ka aqaanaa buur asaad ku barajaba la yidho aabaayo hooyaday baa ka dhashay buur soomaali waan aqaanaa si fiican marka ninkaasini horta dee waa tala fiican waa bixiyey ninbaa yidhi qur-aankaan aqaanaa buu yidho sodon yaa kaa dhegaysanaya yidhi qur-aanka adaa taqaan horta yaa kaa dhegaysanaya ninkan awar jeclay way ka dhegaysanaysaa awar jeclo waaye awar jeclo waa inagu kala dara way sheekadeedu way marasaa fudayd aflagaadayn maayo inkastoo aanu ragana saxaabnahay
oo inta cod la iga duubay loo geeyo igub xaraaqiba jira marka afriqo oo universe iyaga maxaa laga siiya marka saan kuur wareerkiina duq qirtiray wala qabanayaa de heerkiina duq qirtiray yahay adeer wala qabanayaa de wax kale dhibi ma jirto taasi waa taa mid kale aan kuugu dare horta niyo ereygii oromada ani habar walba ina sheeg oo liba saxad musa marka ay miga waban ka dhibay waxa calan kana iska soo dhigbaan leeyo afti alada inay oromo noqonayaan anuu hooyaday oromo laga dhiga marhabo oo akay bulte inay tagto walidow iyo baa faya faya inay tagto faya inay tagto marhabo walidow baa hadlo ku dhaabtay qolo kale inagu soo biirtay afti oo inoqono sabarkaas ay go tiri ma maxaa dhacay markaas aan dhigay reerkii halkaas ay ka degeenay ma maqashay horta marka waxa weeyaan horta dagaalkii waan ka dhimayaa oo markii hore rag adag bay lahaayeen laakiin markay xuduudda ka baxeen waxaan isiri oo abtiyalada caawimaad bay u baahan yihiin dhinaca kale seerka kale waa inaad istaagto xagga ka sirid wayahay waxaynu u noqonaynaa tobigiinni baynu u noqonaynaa tobigiinni muuse fajidii uu walaaqay ee uu doonayay inuu samagadabiirsiiyo ciise isku dhufto waa lagu fahmay oo meel dagaal ka dhacay ma jiro waa fahamteen arrintaas sidee idiin taabatay horta niyow muuse ma qaldana waayo waa siyaasi siyaasiguna marksidiisaba waxbuu rogrogaa markuu wax rogrogayo dan uunbuu leeyahay danta uu leeyahay buunbuu fushanaya isagu dan buu leeyahay qofku markuu dan leeyahay dani waa seeta bay tiraa soomaalidu dani waa seeto laakiin waxa aan fikiraynin waxa weeye reerka dhowr iyo sideetankii lagu yii buna axmed baa tihiine lagu guuray ee xabad nagu bilaabay wax naga dhexeeyana aanay jirin ka gadabuurse ahaan xiisaanaga wax naga dhexeeya oo badani ma jirin oo dee dadka wada dhashabay ahaayeen oo wada degan ukaa xabad bay nagu bilaabeen buna axmed baa loo yeedhiyey markii lasoo laabtayna waa laga dul guuray maalin baan maqlayey bay hadal qaadeen intii slm laga sheekeynaya waxay dhahdeen annaga ciisuu biyuhu noo soo qaadi jiray biyaha ayuuna siin jiray biyuhuna siin jiray hadda nimankaasi xabad bay rideen oo way dagaalameen oo iyaga dhibaato badan baa kasoo gaadhay waad maqashay qaxootiga cali cadde iyo la sheega ee laga soo riday waqtigii riyaane maaragtay jabuuti gudaheega oo lalahaa way xaggan ay ka qaxeen wax noocaas ood maqli jiray gobonimada ka dhaca laakiin ahaa kulu soco waxaan kuri gobonimada ka raaco ila aniga qolkiina anigu aniga sawirka ku jira ciisiyo sabarana iyoisna waa naqaanaa taariikhun waxaan waa taariikh maaha cay waa taariikh si guud markaynuga hadalo iminka miyuu jiraa maadaama adin gadabirsiyo tahay wax dagaal oo foolkafool oo ciise isku qaaday miyuu jiraa maya annagu waxaanu taaganahayaan ciise waa dad daalan ciise wuu daalan yahay ciise wuxuu dagaalamayay shantii sane u dambeeyey cafar buu madaxa la galay waad ogeyd candhaytay candhuuftaa lagu dilay tolayda baa baxasay annagu gurmad baa noo samaynay ka gadabursi ahaan oo weliba qabiilada celiga iyo bahabar cabdalle iyo dega araabi iyo dirdhabe iyo eriyadaa degani way gurmadeen waa ninkan shalay caawinaya da anagu xabad la dhici mayno oo maaragtay nin aan weliba kasoo kaban nin jajabay oo dad deegaankii wada degaatihiin oo iswada dhalay oo ilaan waad arkaysaa hadduu dagaal macno samaynayo dhulmaantiya iyo qarankiiba intuu kala bixi waayey imikala qarankii habar jeclo isu bedelay halkaasaa dagaalkii marayan lix boqol oo nin baa xidhan xaggan kalena intaa inan le ku dhow waa xidhan dagaal waaka macnaha samaynaya marka aad adiguna aad talax tegin oo aad faaidada soo kale waadasho ku muuqataa inaydaan in uu waxaan uu yahay wax sacad uuse ka dambeeyey hajo uu ka dambeeyey oo la doonaya in dadkiina isdhalaye walaalaha laydinku kala dilo waa adiga hadalka waan ku waday waxaan kuuri nimankan waa dhabar kuma lasoo taabtay hadalka maqsuudkiisu waxa weeye nimankan dhabarkaa lasoo taabtay waana niman lasoo diray dana siyaasadeed baana loo soo diray oo waxa weeyaan calankaa aan sito baa kalifay calankaan aan sitaa kalifay oo yidhi maad aragtay maadaama maanta gadabuursi uu system u socdo waa in xaggaa laga maro oo dhinacaa bal aynu kasoo qoriyo qoriyeyno halkaa bal dhabarka laga taabto adigoon cidna eedayn maxaa kuu diiday adoo ayo tanu arki weyday inuu muuse markuu arkay inuu ku guuldaraystay sool oo uu sool oo dhan dabqabasiiyey ee uu maanta habar jecle iyo dhulbahante isku diray iyo isku gubay uu miino dhex dhigay inuu isyiri idinkiina a calankan meel walba sulateen inuu isyiri gadabiirsinana ma dagaalami kartid bal miino kale ku kici oo inankiiibkaba uu ka qaadayeen shaqaynayn be wasiirkii gaashaandhigo ciise ah
وقال يوسف ديري او ويلا افري لعطان ساعدات وقال ادتكن وحقا لذي كامري ودون يمعنين وارتا يعني تبعيدين قلي تاسمحي خوهم وغلاده ده سامن فلو ورتا هذا الكيبا وان وضعي وحوي هذا الكو وحولي هاي ميلا صامرا ووضوي نيات دي مقرن ساين ده كذا اللي قول كفول والله ما سغيه وحبان وان صوه ده وانا كان كله ان عيسى ده انه ما انت تقال انه كله تشيرنو انه لقلانية ترتان انه كله تشيرنو ما بيشير تسيدي ده بح. ما دغه حدي لو صوت وره ما دغه حد لا دغالمي مس قف صوت وره بس قبسن سن قفكي صوت وره بس قبسن سن دغه وحده ما شيغي وانا وحده ما غرس ما انا وحن تاغن هي دغه حاسيال كو نغه سو دحاي يو هلكي دبر كلا سو تابتي وانا غرننا وحنا نو او شيغنا ولي بون هلكان فرينو فريا بشا سعد حسين اي كد فو جيناتو waxyaalaha ay faraha kula jirto waayo Soomaali inay isnaacdo oo ay kala tagto oo ay maaragtay si fogaato waxaan noognahay maanta inay garxajis ay xali kala furteen waxaan noognahay dulbaxante iyo harti inay xali kala furteen wax wargada buursina hadaad ku dartaan baan leeyahay beeshaas waxay noqon doontaa khayraan habartaala hata waka waku waa khayraan ninkan wuxuu yimaa intii dhaweyd war waxa la doonayaa in ay dalbeedna dhismo برعانا لقوه أنا دا سمعنا إرين عجيبا عاين إنو موسى داد كي كورسيغا ساري مدحتو يدا إن أغوري نوشا قارسي إنو مدحتو يفو ليسوغو شان سنوكو استبير باد كراني كا هادو كشاقين إيو حيرانها إنو مانتا إلا أو حسوغو يدي يدو بانتو ويوصلن دعو وتاسمياني كون بغن مايا تاسي إدوال بوي موقتا لكن هابر تعلو واقو كبري يدونا maalinta aanu anagu ku dhadaarno ee ay arkaan hadara wal sida ay uga galgalato dagaalka galbeed ka bilowda maalintaas ay dareemi doonaan galbeed dagaal ma iyagu ma gali karaan oo ma sii wadi karaan xisaabaadka ay ka rabaan bari galbeed ma ka wadi karaan mise habar jacloon baa leeyahay la xuqinayaayo ma garan sa leeyahay horo socda maalintaas waa gubriyaa maalintaas ay ogaanayaan xaqiiqda dabti maalintaas ugu jigo dabje ma garan sa reerkaas iimanayo marka waxaan leeyahay habar jacloo de iyada ikhtiyaar kale aad ay dagaal wada soo laakiin in la diro reer dhan oo meel degan lagu yiraahdo socda oo maaragtay dagaal gala iyagana uma fiicno nusqaan bay ku tahay marka waxaan leeyahay maalintay noona ku dhadhaarno maalintaas ay ogaanayaan waa maxay aad baad u mahadsantahay bal haddaa si qofkan kale boqorad damiya ugu qoray in miya tulo boqol jeer baan leedahay nin miya soomaay ku sheegna kunadu waa gabadh way ay soo dhawow inay mala socod wada socotay barnaamijka daaqadana waa saameyd ninka odayga ahe meesha saaran baanu inaanu ku furaynaa qoomiyaddan buu ka dhashay habar jeclo la yidhaahdo caqliyana reer dhan oo isaaq la yidhaahdo ka dhashay marka koowaad waa ninkii isaaq ugu caqliga wanaagsanaa ayaa markii la faaleeyey la yidhi mar labaadna qoomiyadda uu ka dhashay waa ninkii ugu caqliga wanaagsanaa isaaq iyo habar jecloba ninkan way diideen oo waxay yidhaahdeen waa ictisaam xisbiga wadani wadamada ka riixaya xisbay ilmaadeer yihiin waa la camaalaqay waxa uu sheegayna waa khuraafaad anagu dagaal baanu ku soconaa xadkayagu waa yuucada ma jeerteen baanu dhulkiisa ku haysanaa ilaa garo waanu soconaynaa adigu afkaarta caynkaasa ma la qabtaa anagu haa tolkay baan la qabaa waanan ka soo horjeedaa go'aankiisa suldaanka waxaad markaa qabtaa inta aan sheegay baad qabtaa xadkiinu markaa tol ahaan habar jecla haddaa tahayna habar jeclaa xadkiinu ma yuucadaa mise waa garowey waa garowey garowey garow waan ka xidhanayna garowaad ka xidhanaysaan way hadda sida cad maalin dhawe dagaal baad qaadeen sagaal technica baa laydinka qabsaday iyo lixdan inan waad arkaysa iyadoo meel laydin soo wariyo magacyadoodii la tirinayo oo ay wada argagixisan yihiin dadkii oo la qabqabtay markii aad soo yaacdeen muuse biixu timaadeen aad iyo halkaad timaadeen noo gurmada aad tiraahdeen waxay ninkii sacad muuse ciidankii muusoo fasixin wuxuu yidhi adeer habar jeclo ha olosho iska celiya marka waxaa soo carqabadii miyaa laydin muuqan ma idinku habar jeclaa baa doonaya inaad qarankii dhakada ku qaadataan ood dal dhan difaacdaan anagu qaran ma difaacayno dagaalku markii hore qaran buu ahaa laakiin markii dambeana lagu soo jeediyo da deegaamada iyadii baa lagu soo xadgudbay deegaamada iyada mar haddii lagu soo xadgudbayna de inaan isdifaacno xaq baanu u leenahay laakiin qaran anagu uma dagaalamayno
وقرن كي نمي إنه ودين كي دربي ساقوان لي ورن شري ودين كي حتى أضيع دي نشر كجلاية إن كوكوت لي يدي أنا وقرن بده تشموري ده سومال إلا ما دفاعنا قرن كي نمي إنه بده يرد البحر تاري دي ورانا قرن كر قرن أنا بو كم كر سنين هضانو ناي هبرت علو لين عبان وقاني قد يد يد وانوجار قان كي يجد دجال كنا وانوجار قرن كدال كه نجت هجنا قرن كي موسى هلويدي ما أنا كان هلويديني موسى هلويديني يا حقوقي سجادتك كالفردية قرن كي مالها كشاب واي هاي هدا نوصل نقطة دقالكو يا أغون تانو لاي دقالكو إحنا هو أفنتري هو ضد قرية ستو وأسيدي نمكي يا صوص في تير مانتي لويدا وضع عاكي يا ستي دقالكو حوق يسوى وتكنيكو waxaan warkeedahay inay nimankaasi jaamac siyaado qul jirib kale ilaada oo boqol tigni ka haysto oo gaariye hal ciida wax ka badan haysto bahar sabe ay ciida barka haysto idinku habar jacno dhan hadii la isku soo tiriyo deesada laba tigni ka ma haysta sagaalno waa timan tii loo deeyay ka qaaday ma adoo qori a ka istaa doonaysa ninka dhulbaante dibigiisu wax marana tigni ka meelan kaare iyo